abeey macnaha aan kuululeeyo abeey inaan raadsado oo macnaha dhu macnaha dii qofta oo daqan gaarta hooyo ma lagugu magacaabo abeey inaan gaadhdo goobdha aan kuululeeyo. Waxa uu baadi goob ugu jiraa aabihii uusan weligii indhaha saarin. Goob aan uur ku jiro ay hooyaday isugu kala tageen day kala tageen haddaan ugu muluqaa inta hooyaday inta ootaysa kursi anoo muluqaa haddaan wadaan waxa gardhaan abeena goob aan goobday. Cabdishakuur Bashiir Cabdulla Xasan Dalacu waa 22 jir, aabihiis Bashiir aanan weligiis arag. Cabdishakuur aabihiis iyo hooyadii waxa ay kala tageen isagoo aan weli dhalan oo uurka ku jira. Cabdishakuur Bashiir Cabdulxasan Dalacu aa la yidhaahaa aabaheya baadigooba anoo uur ku jiro ay hooyaday isugu kala tageen day kala tageen haddaan ugu muluqaa inta hooyaday inta ootaysa kursi anoo muluqaa haddaan wadaan waxa gardhaan abeena goob aan goobday aan goobdhu waaya safarii uu ahay baabuur ugu jiray waa ku shaqey jiray dhinaca oo cabaalka beledeyn xaggaa dhinaca ku shaqey jiray baabuurii uu ahay ladhahay oo hooyo ladhahay. Marka hadda aan waxa maray muday abeen aan goobday aa igu soo dhacday oo abeen aan inaan helay kalakala meel ilaahay og laakiin abeen aan goobday igu soo dhacday. Cabdishakuur hooyadii waxay u sheegtay in aabihiis uu ka soo jeedo deegaan ahaan gobolka Hiiraan kana shaqayn jiray baabuurta xamuulka ah ee isaga kala goosta Hiiraan ilaa Banaadir. Safarii uu ahay baabuur ugu jiray waa ku shaqey jiray dhinaca oo cabaalka beledeyn xaggaa dhinaca ku shaqey jiray baabuurii uu ahay ladhahay beledweyne ku soo jeeda ogoon xawaala la ydhahnay. Waxa uu codsanayaa Cabdishakuur Bashiir in lala baadi goobo aabihii oo uu qaba xiise badan xilligana uu aad ugu baahan yahay. Ina aabahay haduu nool yahay oo inaan helo waan codsanayaa haduu uunu noolayn u adhinta alla naxariisto waxaan jeclaalahay in aabahay haduu nool yahay aan helo dee kala toonne oo abey ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inaan abey helo haduu dhintana waa dhinta alla naxariisto oo dadkiisa helo oo uu dhaliyay oo amba qaraabada kusoo jeeday amba uu dad familka kusoo jeeday amba familka oo dhaliyay oo dad abbaa dhaliyay oo kusoo jeeday oo isugu dhaliyay inaa walaalaheed dad dhaliyay oo ila dhasheen oo isugu dhaliyay jiraan inoo waxaan jeclaa aan helaan jeclaalahay. Waa dareemi karnaa xanuunka ay leedahay in labadaada waalid mid uun aaweyso, wayna ka sii daran tahay inaadan dadka ka aqoon. Cabdishakuur xanuunka idinkaga muuqda wejigiisa waxaa ka weyn midka uu qalbiga ka dareemayo. Bulshada Soomaaliyeed ayuuna ka sugayaa inay la baadi goobaan aabihiis. Safiya Cismaan Cabdulle, Shabeelle TV, magaalada Muqdisho. Bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa, kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier